السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وعن ونكسن داوضي الكسر وادة قد بضح وركين وقو دور كرون وحلقان أن يدكلا وداغي دونو إذا مدح دولدة إثوبية وي أو شيغي إني قولوا وين إيكا غارين دقالكا كا سعودو ديغانكا عن فرطة يونسيف أو ولا كموجزي حالدة بني آدنمه إيكا تاغن وقويغا إثوبية ملتريغا إثوبية أو باريتان كوورو amawaka bilaabay gawaarida ay baarayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dagaal culus oo ka socda Waleega iyo Waliba oo ah deegaanka Oromada dowlada Itoobiya oo ciidan hor leh tababar u furtay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qabilsan geeska Afrika iyo Waliba Mareykanka oo maanta dib ugu noqonayo dalka Itoobiya dawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse inta aanan guda gelin qodobada wararkeena aan idinku faahfaahin doono marka hore aynu u duceyno dadka walaalaheen ee abaaruhu ay saameysay xoolahiina ay kalaadeen inaynu si wada jir ah aynu ugu duceyno in Ilaahay uu soo waraabiyo raxmadiisa isaga ayaa deeqay qof kasta oo Ilaahay wax u dhiibayna waa in dadkaasi uu qayb ka noqdo sidii loo gargaari lahaa aynu bilowna ee ciidamada dawladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen ama ay sheegteen in ay guule waaweyn ay ka gaareen dagaalkii maalmahaani ka socday deegaanka aan farta ciidamada dawladda ayaa waxa ay sheegteen in dagaalkii ka dhacay deegaanka aan farta waliba aaga ee Bati iyo Kasigita aan dhahe waxa ay ku sheegeen in ay dhufaysadii ciidamada Tigreega ahaa in ay ka saareen isla markaasina ay jab weyn ay u geysteen ciidamada ayaa waxa ay waliba ay ku faanin waa militeriga Itoobiya in ay soo qabqabteen xogaga mucaaradka ee TPLF ta iyo waliba kuwa ay garabsanayaan ee oromada ay OLA dadka kale kuwa mucaaradka ee OLA iyo Tigre ayaa iyaga laftooda waxa ay sheegteen inay guul waaweyn ee dagaalkaasi Bati ka gaareen isla markaasina ay ciidamada dawladda jab aad u weyn ay u geysteen inta badan dagaalka ka socda deegaanka aan farta ayaa maalmihii u dambeeyay sii xoogaystay isagoo tan iyo markii uu bilowday uusan hal marna istaagin halkaasina la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan diyaaradaha qumaantiga u kaca ayaa waxa ay ka geysanayaan duqeyma deegaankaasi iyagoo waliba dhufaysyada ugu dhacay ciidamada TPLF-ka iyagana ay iskaga caabinayaan lidka diyaaradaha dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaato badan uu ku hayo dagaalkaasi isla markaasina ay soo wajahday macluul iyagoo iskaga qaxay deegaankoodii markaasina ay meel ay aadaan iyo gargaar meel ay ka helaan midna aysan jirin iyadoo xilligan Itoobiya iyo waliba geeska Afrika laga dareemayo abaaro ba'an oo dadka iyo xoolaha intaba saameyn weyn ku yeeshay UNICEF hay'adda UNICEF ayaa waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadnimada ee ka taagan qoyska Itoobiya UNICEF waxa ay xaqiijisay inay jiraan dad badan oo Itoobiyaan ah kuwaasi oo nafaqo darro ay saameysay malaayiin qof oo caruur iyo dumar ayaa waxa ay sheegtay inay u dhimanayaan gaajo iyo macluul kuwaasi oo ay gaari la yihiin ama la gaarsiinin wali gargaar bini'aadnimo inta badan gargaarka la gaarsiinayo qoyska Itoobiya waa dhulka xamaarada aan farta iyo waliba Tigreya ayaa waxa la sheegaa in labada maamul ee waa maamulka Addis Ababa iyo kan Tigreya inay inta badan ay kasoo horjeedaan in gargaar halkaasi in la gaarsiiyo labada dhinac ayaa inta badan waxa ay isku eedeeyaan in midba midka kale uu kasoo horjeedo in halkaasi gargaar bini'aadnimo in la gaarsiiyo gudaha magiska wa Afrika waxa ka jiro abaaro kaasi oo aan dhig karno abaarihii ugu darna hadda waxay ka jiraan dhulka Soomaalida ay degto kaasi oo dadkii xoolo dhaqatada ah ay xoolahi ay ka baxeen inta badan la arkayo iyaga oo taagan wadooyinka dadkana biyo iyo caafimaad weydiisanayo waxaan rajayn doonaa insha Allah dadka Soomaaliyeed in loo gurman doono maadaama ummadeena Soomaaliyeed ay ku wanaagsan tahay dhanka gurmadka oo dadkeena hadda xoolaha ay ka laadeen la garab qaban doono militeriga Itoobiya ayaa waxa ay maalmadii shalay ilaa iyo xalay ay bilaabeen inay gawaarida ka imaanayo ama iskaga gooshayo dowlad deegaanka Soomaalida gudaheeda inay baaritaan ay ka sameeyaan
militariga ayaa waxa lagu arkay magaalada qabri dahar iyaga oo gabaarida waaweyn iyo kuwa yaryar ee magaalada soo galiyo iyo kuwa ka baxayo iyaga oo baarayo kaasi oo waliba ay ku sababeen ama ay ku sheegeen in uu yahay xaaladii degdegga ee dalka lagu soo rogay inay qayb ay ka tahay military aad u yar ayaa waxa uu ku sugan yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida inta badan gudaha dowlad deegaanka waxa amaankiisa suga ama ka howlgalo ciidamada iyo booliska balse ciidamadani oo ka amar qaadanayo Raisul Abi Ahmed ayaa waxa ay bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan gawaarida taasi oo dhibaato carqalad ku noqotay dadka deegaanka ay aadna ay oga cabanayaan dagaalada culus ayaa doorkii bari u dambeeyay iyagoon waxa ay ka socdaan deegaanka Wallega ee ah deegaanka waa gobolka Oromada kaasi oo inta badan ay isku faraasareen ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa OLA doorkii bari u dambeeyay dagaal halkaas ka socday ayaa jabhada OLA waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay guul waaweyn ay ka gaartay inkasta oo markii dambe ciidamada militariga ay dib ugu rogaal celiyeen halkaasi ay sheegeen in ay dib ay u qabsadeen magaalooyinkii waaweyna ee horey looga riixay oo walaa ayaa waxa ay ku faantaa inta badan in ay eegada ay maamusho bulku ugu badan urmiye isla markaasina dawladda Itoobiya militarigeeda ay jab xoogan ay u geysatay oo walaa ayaa waxa ay sheegtaa in ay wado diyaar garowgii ugu dambeeyay kaasi oo ay doonayso in ay ku xukunto guud ahaan dalka Itoobiya inkasta oo aan la dhageysan karin culimada militariga Itoobiya ay ka soo horreeyo isla markaasina dagaalka baan kula jiro jabhadaha mucaaradka ee dawladda Itoobiya ku kacsan dawladda Itoobiya ayaa waxa ay bilowday in ciidamo hor leh oo military ah ay tababar u furto kuwaasi oo la doonayo inay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka socda guud ahaan dalka Itoobiya inta badan dagaalada ka socda Itoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambeeyay marba ay furin hor leh ay furmeysaa taasi oo dhibaato ku noqotay Raisul Wasaare Abiy Ahmed waxaa laga garan karaa inta badan in dagaaladani ay reer galbeedku ay lug ay ku leeyihiin maadaama marba furin hor leh oo dagaal ah uu furmayo dadkana dagaalamaya jabhadahan aan la garanaynin halka ay hubka iyo saanadaha military ay ka helayaan tan iyo sanadkii hadda la soo dhaafay 2020 markii bishii November uu dagaalka uu ka bilowday Waqooyiga ayaa waxa uu bilaabay Abiy Ahmed in bil kasto la xareeyo ciidamo kuwaasi oo tababar loo furayo si ay dagaalka uga qayb noqdaan balse ciidamadaasi ayaa inta badan waxa aan la garanayn halka ay ku dambeeyaan ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qabilsan ee geeska Afrika ayaa iyo waliba midka Mareykanka ayaa waxa ay ku noqon doonaan maanta dalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda afayeenka arrimaha dibadda aan dhahe ee Itoobiya ambassador Dina Mufti oo ka hadlay ayaa waxa uu yiri soo laabashada labadan ergey ee midowga Afrika iyo dowlad Mareykanka ee maanta ku wajahan dalka Itoobiya afayeenku waxa uu sheegay in Olusanjo uu mataqanay waa madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo iyo ergeyga gaarka ee midowga waa ergeyga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan geeska Afrika uu wada hadallo uu ku xaqiijinayo ama uu ku raadinayo in labada dhinac mowqifkooda la ogaado isla markaasina uu wada hadal uu la bilaabo waxaan filaynaa buu yiri afayeenka aan dhahe in uu soo bandhigi doono ergeyga gaarka ee qaramada midoobay in arrimaha hadda ka taagan Itoobiya in sida xaqiiqda ah ee mustaqbalka dhow soo saari doono baaritaanada uu wado isla markaasina uu isku soo jeedi doono labada garab ee dhibaatadu ay ka dhaxayso ergeyga gaarka ay Mareykanka u qabilsan geeska Afrika Jeffrey ayaa isaga laftiisa waxa uu qayb ka yahay safarkan isaga oo doonayo in uu xaqiijiyo in labada dhinac ay wada hadlaan isla markaasina miiska wada hadalka ay isku imaadaan inta badan dawladaha caalamka ayaa waxa ay doonayaan ama cadaadis ay ku saareen Itoobiya in colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya wada hadal lagu dhameeyo isla markaasina isqabqabsiga iyo dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya in la soo afmeero gudahan dalka Itoobiya waxaa laga dareemayaa colaad taasi oo laga cabsii qabo inay isku bedesho colaad sokeeye ama qoomiyad maadaama dalka Itoobiya uu yahay qoomiyad haddana maamul ay u kala dhisan yihiin daawadayaal waxa intaasi inooga dhan war wixii dalyada dib naga soo gaaray oo halkan aan idin kula wadaagayay intaan warkan mid kaxigo ku kumeeday baynno waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo.